iyo galbeed baraga saudadsan ayaan nahay cidna waxaan nooga baahanahay waayo kanaga dhinta anaga aasana maxay hadan ka dagaal naga gal anaga aasana keenina baahan anaga u gurmana ciisannimadan loo orordayaan oo orordayna maxay tahay ciisannimadan loo orordayaan maxay tahay adar anagu de waxa weey horona igan joogsan kara I don't give a fuck horona joogsan kara war iyo ragii dagaalamana waan haystaa dhulna waan haystaa rag aan hubana waan ku kalsoonahayna waan haystaa habada wada war iyo rasbaana laakiin waxa weey odee waan isnaqaanayo ku yaro hal dal degamay anagu Ethiopiana sidaas aan u baybiyaa Djiboutina waa dhulkaygii Somaliland looga maalintan ka baxay ilaa toqoshi aan tagayo tolka iyo adeerada baa daadsan waan oran karaa anigu bad ka eegaan oo ana isnooleynay ciidanna waa samaysanaya waxa loo wada socdo waa walaaltinimo waa dan guud waa hal la wada tashado waa iyaanana la kala qofqufin iyaanana la kala googoosanin iyaanan un mid kasta mid la lagu helin ayay tahay waxa maaragtay ee madaragtay aan la isugu duuban yahay waayo dee isaaquba uu kala tagay uu kala baxay hawiyuhu way kala baxeen daaroodku way kala baxeen ma jirto riwaayadahaas annaga waxaan haysanay waxay ahayd ogaas gande xeer dad isu kaaya haya tiina rag baa diiday inay hayaan rag baa diiday inay ka taliyaan walaaltinimada jacaylka isku duubnaashada haddaba waxa weeye bal waxaad haysiin soo sii daaya bal aan isaragne galbeedna markaan joogo anigu ilaahay baan ku dhaartay ilaahay nagaga sareeya maanta rag tolkayna way maqlayaane sidaasaan u kaadshaa kaan raba rasaas madaxa ka saara cid waxay ka qaadana ma jirto kiiga aarana way ka arsadaa kii kalena waan dilaa waa ay sheegay markaan ama fucking outlaw facebook deeba laga hadlaa wallahi anagu waxaan nahay kuwa sidana anagu war xaqiiqda ciise u sii qaanaa ciise xaqiiqda u sii qaanaa qaar heesu leeyahay ciise oo heesa iyo qaar dagaalamoon isna qaanaa haddaba mid aan isku sheegno haddaad diideen waxa la yidhaahdo ciisanimo meel aan ku wada fadhiisano waxaan ku cunno dee nin kastaba suldaankiisa fadhiisto nin kastana xaafadiisa ka tashado nin kastaba horta maayimika wax laysa siiya walaaltinimo aan laysugu joogaa diideen sooma war noo tali baa diideen adaan kaga dooranay idinkan gandanii dooranay idinka odayaal niliga dhigay 44 baa tihiin oday ogaasaa nilii doortay war dadkan masaakiinta ayaa niga hoos nool jiheeya oo hageey oo haga oo meel u dira oo ummadda hormood u noqda soomaana diidin ninka galbeed ku dhinta ilmaadeeradii baa aas mabemba nin orona haduu dhinto oronaas mareer kalaas nin hollaa haduu dhinto mareer kalaas haddana waxaa la yidhahdaa yaanan kala tegin dadka walaalahu meel ay isugu joogaan oo cadowgahan iska wada dhicinno haddii meeshii layska guntimayeyba dusha laga guntimayey ee waxaa saa iskugu wada haynaysa hadday iyadiiba bilowdo miki maka iyo makanaki waayo waxa wax u sheegaysa ma facebook ba meesha nin kastaba qori buu haystaay meesha ma facebook ba moosin dhul baa la joogaayo yaa indhahaasaa lagugu dhifan halkan iyo Djibouti iyo Afrika iyo galbeed iyo meel kastaba soo aad garatay ma ragga dad hortimaadina waa lagu garaaci ninka doontida ow marka waa wey ninka diiday inuu ciisanimada hayo dee bal waxaad haysi soo siida talabaadna reerahan baa dhisaya ciisanimada reerahan oo isku yimiday baa dhisaya de haddii reerihiiba layagii la baabiinayo dee bal haan aragno inay jirto soomaad diidin soomaad diidin in liga yidhaahdo tron baa tihiin waa nili xishmeeyey hooya halkaa joogsada waroogaas keliya taad haysatiin waroogaaska maa ogaas keliyata maaha 44 oday ayuu ku dhex jira ogaaskii ma 44 iyaguna khaldami ogaasku uu khaldamay aan odhanno ogaasku uu xumaaday baan odhanno kaba soo qaadaba 44 may khaldameen maya ma khaldamin adar lama khaldamin meeshan waa money talks halkaasaa loo dhintay intaasaa loo dhintay adar nin kastaba dantiisu ka raacay adeer nin kastaba wuxuu yidhi aniga aqal maa laysiinaya haa ani maa laysiinaya jiib iyo kaadkaad baa la siiyey haa ani inankaygu hadduu jaamacadda dhammaysto dibadda ma loogu dirayaa haa aniga islaantaydii iyo caruurtaydii ma ii fiican yihiin haa waxba igama gelin buu yidhi saaxiib
أفرت أوجاس ما خلدم أفرتني أفرت كنا يجو مركها وصاحبة ما خلدم كرب أوجاس كده أفرتني أفرت كصاحي يين يكون no we corrompu tous corrompu أنا كنا ما مثلاً لابد ما يشكو فردان شئ أنا نو لابد ما يشكو دعجرتان شئ أنا حق عصينا الرصاص نيجا سيرين أنا قوم يلان جونا نو يمنينا أنيسي شئ أنا يم كبا ساعات قرتن ما أبين متجه كوس متجان يهي أركي أربعة قانوك ناين متجان بدل ما لان يسكت جيرانه بمتجان أي بلاي وحبا كود عجره حمني شئ أنا وريا أوجاس كليه تم خلدم يا أفرتن إيه أفرت ما يشكو دعجرة سيو خلدم يا جونا محيو خبم وين محيو قورن وين جبوت هتجين محيو قورن وين ربيبه الراعي محيو قورن وين واحد هالسمينين إمك هو very simple إن أوجاس كونفرت الله قفي كليجي شلينا وان كهل إن أوجاسك وارن هذا البان لهين سيدنا سمي باللهين لكن إمك واحد صباحي نمن قندل يقدر هذا بهاستي توكتي شالي طالية كنا عنا يو بلفينا يو ولا يو كير أي إمك يسكاك عندك يا أوليو سعد قرتن ما وحن كو سو قري ديداد محمد أدقو واحد ويان أدقو ونفي عن باتة هرت أنت دم بقول الله ما سو قلين ما نسوا قلي كرو دوراس دور كدب واني مرتين مل حن كجري الشقو وان مقلعي آه وان مقلعي لكن هرت أنا عين ما ولا في عين عيد بدن يوقاسك ولا في عين لكن وحكوا وين بالا للسماية مال يارو تجرو تجي يعني كواحد ما يمشي عايش إلى هاي بندين كودار شيء تجرو تجي ما هيك دكان تاعي ورماتي بالا دلي ورهوايا على طريق اللقول وراي ورج طلع أيام ما أنت لا أسين ورنيمن بالا ما هي هذين حبش الله يسي جو جو يسي ورقارب حبسية كجرا سلطة مال بوت تجي بقول وروع وحكوا وين وحكلا وحكلا كسي ووين أنا ماشي السعودي أنا جواك أصلا قيلني إن والله أنا أدر واسدي أبا واسدي لكن واحد آمن السنة أجندل لما السمين إلا بيا طبعاً بالله تليه وحي رواه الله تليه إن وحي رواه الله تليه كم الله تلينا ييجو مصاحي ما مركا إن الله تليه هاي جواني جهدو في الندى كجيرين دي إلا بيا وركض جوكس الله يورن ولمي ساقل إن ماشي ما يده هذين سدا يسدا ساجرت نو way ku jiraan yakuba wa karambi marka meeshan wala shaqaysanayay anaga yeenana daalinin anaka yeenana daalinin laakiin waxaan leenahay labada boo naqaan anaka we know two things we know ah halkana madaragtay ina meeshay rabtaan noqotanayna maratay si wax laysaga dhabana wa naqaan Ethiopia dhexdeenana ka rabna rasaasta madaxa ka saarna we deno isku ogiin ah outlaw sabla ma tumarka somad diidin nas ururiyo meel iyo wanaag iyo somad diidin ya baddu burta hajirta bal wan arkayna wax dagaalamay saabka qaar ko tumi jireen ilaaho diinteega sar gambayrti saabka tumi jire way so gulesteen wa ku wangeesiyadeen nino imid ku saabka tumi maanta rag iska dhagay bal wan arkayna meesha ka qoront ilaahay ninkas reer kasta oo maaragtay ugu manaystay rag soomaa war tashada wareeda tashada aqalkani liga dilayay meeshan liga dilayay guri yar oo boqortooyad samaysateen iyo dhowr kalo 12 iyaguna waxba kala ogeyn meeshan baad iska sugeeyseen na soo gaar cid niitimi damaad arag cid waxni qabatay maad arag cid waxni ga samaysay maad arag imikana waxa weey ismaaciil umar geelana saaxiib bay la yihiin soomaa damaad rabtiin markaa hay damaad rabtiin hay ilaahay wani digu dhaarshay maad rabtiin ونك استوميت كعادة أستة، مر كأجي هرب ونك استميت كعادة أستة، أنا قنيك أنا قدي تانا كأسنا، أنا كسوق هذا نو أسنا. سواد كرتة ما، نم باهان ما أنت تلقي إنادير كي كوجو دوبل لقي دا هي، باهاي دبه، هاد دنا، وحلقو ميداي سينه هي، وردول كان يانا نك استوى، نك استوى يانا عدو نسوق لين هم مدونو هم وده ميداي سنو، أيا لقو ميداي سينه هو أجاس بان سامي سنو، هير بان سامي سنو، واقع دي كله نك استوى. reerkiisu iska joogsan la qorigiisu qaadan la ninkasta reerkiisu laabta u tumal la u dagaalami laha wakaade de wixii nahabeenay nisu kaaya keenay haday ku bilaabeen riwaayad ka waran non a la division de division gaya donaya
division ayaa doonaya ninka ka shaqeyn waayo wanaaga bulshada ninka ka shaqeyn waayo isku dadka ka shaqeyn waayo ummad aan wallahi kan yar eeda ugu dambaysan saaraaba ogaaski eeda ugu dambaysuu leeyahay waayo odayaal baa garab fadhiya isan la baa garab fadhiyaan kuwaasi weeyaan eedu kow waa inan yar ani iga yar okay laakiin isaga waxaa la leeyahay bas wake up ay ciyaal ma tihid wax kasta waad galagaranaysaa hogga lagu gelinayo ka joogso oo sana sameyn waa la leeyahay isaga waana u sheeganaa isaga laakiin keligii maaha odayaal gadh wadalo waaweyn baa garab jooga oo munaafiqnimada la sameynayo la garab jooga oo la ogol kuwaas weeyaan waxaa dadka dilaya ilaahay ka baqaynay salaada tukanayn haddaa mid baan kuu sheeganaa waryaa kaa doontida how reer kaa doontidna ka soo jooga soo waxaad garatay maaha nin kastaba iminka u tashan reer kastana iminka u tashan bal reerkaad u timaadideed wax ka qaadid baa arkeena haddaana rasaas xaggaa madaxa lagaa saarin waad arki doontiine usaale waq waa intaan tashkiilinayna un reerkeega aan isku keensanayno reero kasta intay tashanayaan ay isku keenayaan reerooga un weeyaan intaad maqan tihiin maalintay mid noqdaanna waad ogsoon tihiin waa intaan nili daba joogo maalinta isku keenno een meel wada keenno een wada tashanana ilaah baan ku dhaartay waad ogsoon tihiin ar ninka imanaya bal meel soo galay xaggaasaa rasaas lagaa saari doonaa and you know diidday soo maaha inaad ummaddan isku keentaan tafaaruqeegii soo maaha waxaad mad aragtay aad hoggaankoodu aad ka shaqaynaysaan dee bal waa baddu buurta ha jirtee ninkay wax ka lumayaan weeyaan got nothing to lose just me against the world buu ninka got nothing to lose is just me against the world baby waa aniga iyo adduunka got nothing to lose soo socda waryaada suldaanka hadde waan iska kaftamaynaaye suldaanaan samaysanna maxaa suldaan u samaysanaaba anagiyaaba kala daadsanay laakiin way kuu kalifayaan da ilmaadeer way kuu kalifayaan asaa iskaga hadashiin waxay garan laayihiin ee fahmi laayihiin ay fahmi laayihiin reer kastoo ciisa reer kastoo ciisa waxay fahmi laayihiin raggan mad aragtay midaynta ka shaqaynla raggan isku duubnida ka shaqaynla raggan mad aragtay madaxa aqalka jooga cidday doonaan ha noqda reerkay rabana kasoo jeedaan waxay fahmi laayihiin isku duubnaashadanay ka shaqaynayaan inay muhiimadooda tahay ayay fahmi laayihiin laakiin soo way ka baxeen soo ma danaha reerka way ka baxeen soo ma asalaamu calaykum samatar waku salaam waku salaam waku salaam waxay fahmi laayihiin midaynta ka shaqaynteeda khayrkeeday fahmi laayihiin wanaageeday fahmi laayihiin soo ma de bal kala bixdu kala baxa reerku wuxuu keeno may arkeen horta raggan in la kala baxo dhibaataday leedahay iyo in mad aragtayay may arkeen may arkin maa inoo ahaa de bal han aragno inay arkaan bal waa arkeenna halkii wax ka cunaane yaa war sheekada soomaaliya ka socon weyday xamar baa sheekada gudaashay yaa marka waxa weeye ummad masaakiina ayuu ilaahay nisiiyey ummad idinkoo gubaya oo hoga ku ridaya oo dadkoogii aasaya oo ni jecel oo sacabka ni tunta oo aab oo hooyo oo odayaashii oo hebel ayuu ilaahay nisiiyey war waad ka waad habeyn kari laadihiin ka waran oo meel bad iskugu keeni laadihiin ka waran telefoon baa nii soo dhacayo feestaxaan ka jirta iyo discotek baa halkan lagu dhigayaa iyo ogaaski maxay baa loo caleemo saarayaayo maxaa waxaasi idinka niga galay maydkiinii baa dariiqeeyaa leh dee kaasi adig kuulama dhalan soo maa ha dee annaku nala dhashee waa ku tuseynaa dhulkaa lakala xidhan doonaa quryana waa laysku qaadan doonaa maxaad sheegi doontaa habartaa ka adag tahay baad sheegi doontaa mad aragtay ee wax tusi doontaa habartaad ka adag tahay ee tusi doontaa ayaa mad aragtay ayaa mad aragtay ayaa la tusi doonaa iminka maxaad sheegi qaarna meyd baa u daadsanaan oo way ooynayaan oo dhufaysiyay ku jirayaan oo habeen iyo dharar bay qori hor joogayaan oo rwaawaawaaga ku haynayaan qaarna disco bay tegayaan soo maa ya annagaa noolay manina dee rwaayadaas iyo shuqulmidgeenkaas shuqulmidgeenkaas annagaa noolay manina soo waxaad garateen ma war waan isoo salaamayaa
بقر كينا و اي او جي او قبرقا او سي جي ري ورده چويس بوله يا ماكر يار اي او جي بوده يسو نين ما هاي ساقو قولادن اربي بيدو يغو عيسى ما ده هدو يغر راعي ده محان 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 سمينا هدين لغا ايدي وا قرن دونيس وا محي دونيس كوا قربت جوغا وا ساسا لغا ايدا موكتا انو انو غاي وا لغو شكي انو غاي وا قربه اي جوغان نحن waa qaran dumis warag anaga nagu tilmaama saxariin ka waran iyagoo saxariin oo xashiish ka cada wiilahay iga sareey waxa ku oranay ciyaalka yurub jooga khamriga cabaan ba waa saxariin oo ay ka yiraahdeen magta ciyaalka rag nimankan baadiye ay ka yiraahdeen waas niman baadiye ka yiraahdeen ciyaalka qurba ka hadlay kulay ay ka yiraahdeen waa saxariin baa rag baadiye anaga waxa loo haystaa dhiba saxariin magta marka kan ay u haystaan daacad oo adiga salaada tukanayay imi kada intu ka baxay dhaw toolana big maxay lagu arkay ridovini isagoo inaan yar jiidanay waan qaanaa ay ay habeen kiina kioskoloshar bay soo mar jireen iyagoo gawaari wata warninkan miyuu aan haas lahayn kioskoloshar adoo joogo kooka cabay wiliga miyaan adarki oday weeno daaqada madow dhaadhicina iga soo iibi iga soo iibi maxaa lagaaga soo iibey iga soo iibi iga soo iibi ay warag yawe anaga nimanka waxa laga dhaadhiciyay biyaalkan qurbaha joogo walweelayeen waa qaal madratay kuwa gaaleen noqdeen qaar waya laga yidmo marka iyake u taala aduu doortay ogaaska qoladan erbeebeeda iyo kolon kursarada uu arkay laakiin mid baan u sheegayna lacagta ugu badan ee soo galeysa qurbe ka imanaysa dadka qurba joogto haday saxariin lacagta inta laagniliima soo dhacdeen xoolaha inta laagniliima soo direen nin kasto reer kasta ka dhashayna telefoonka ninka ugu horeeya uu soo dhaca uu la soo hadlo waa ciyaal yar oo qurba jooga weeyaan rag iyo gabdhaha iyo wiilasha lacagta diray waa ciyaal yar oo qurba jooga weeyaan haddii haddaba idinku annaga naga doorateen rbb iyo qolo tuuga deguma wada jirayna anagu taas annagu taa kuma wada jirayno isku shaqana manu nihin waa iska kaftamaynaa wax kala doorta iyo ma samaynayne taasayna la rabaan iyo kaa raba wallaahi wayna la rabaan jabkaasayna la rabaan inaan la kala daato oo qoryaha la ysku qaato rasaas aan isla dhacno nin kastaba xaafadiisa xidho nin kastiba oodiisa xidho ayaa nalala rabaa waajabkana lalala rabo waa nalala maageen waa iska ogahay laakiin haddana waxaa weeye sometimes inaad taabsiisid ay xoogaha yaro dareemaan war waxaan hadday luntaya ka halloobaysaa adaa mishaar ku qaata reer adaa matala reer adaa intaa shaati usoo xidhati tiraadi anigu reerkaasaan matala oo aqal fadhiisto gande magac lagu saaray haddii ay kala baaba-do ee reerahan halhal u kala baxaan adaa waayaya boston iyo musharaxan iyo waxan iyo adaa waaynaya marka ayay wax ka lumaysaa aday wax kaa lumayaa de isku keentan iyo inaad ka shaqaysaan dadkan danahooga iyo inaad ummaddan aada wada hagtaan iyo dantiina miyaynan ahayn may ismaaciil baad ka raacdeen horta waxaa nasiib darriya oo nasiib darriya in annaga oga markay dowladdan ay ka dhacdo kadib ogaaska waxa lagu caleema saarayaaba jabuutiba way annaga ogaaskeenu maaha ciyaal magaalaa laeebe maalin dhe waxaan arkay ogaaska jabuuti maxada waxa presidonka imanaya annaga caleema saalka presidonka muxuu tegi waaye filim baa kuus jira waxaa lagu leeyay ogaaskiinu idinka maaha reer jabuuti waa reer jabuuti weyn anaga ka dhagayna imika ogaaska jabuuti baa lagu caleema saari doonaa marka dambe soo noqota ogaaska shaato weyn baa loo dhisi doonaa dee kani una diidee kani isaga u taallaaya annaga hadduu na rabine haddii kalena soo raaco oo mumadda ha ku soo biiro oo talkiisa soo dhinaca ka soo raaco laakiin waxaa la samaynayaabaan ile ogaaska jabuutina oo lagu caleema saaraya maxaa loogu diiday ogaaska in jabuuti lagu caleema saaro ha anfar waa bravo baan leeyahay mid jabuuti bay ku caleema saartaan mid etoobiya ku caleema saartaan mid eritriya ku caleema saartaan waa niman fariida waa khatar baragan annaga uu soo marayaa baa lagu leeyay uu soo marayaa maya muxuu marayaa ha joogsado cali sabiix ha joogsado waa la joojinaya uu marayaayo dixduu soo marayaayo kadib halka maya iminka sheekadii way ka tagtay marayaa halkaana waa in lagu dhigaa baari qolada soo socota natiijada soo socota waayo reer jabuutiba haddii kale dulum laga galaya ciyaal magaalo reer jabuutiba dulum laga galaya mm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 
لما سارة we know
إثيوبيا نوحة ليدي بقر كو أوفر إستابا ليدي لبا جيبوتي مركا وماشا لغا ساري سوما إمي كان عيال مغالا وحان دالبانينا جيبوتي نين سالدق وكايا شبا أغاس وايبانا لوغو ديدي تي بريتوالو إن للي إيدا هدو وروغاس كيني وحين واري توبي دي واتكو ساعسن داتك كالوين نغا ساعسنانا يا وايا دبال دق ري دقان كمدع جيبوتي haddu anaga raac ilaahay imka taas aan ugu doodi lahayn de rbb bal ha ugu doodo taas waa kaas ogaaskan ogaaso rbb bal waa kaas ali aku samayso bari jabuuta kaaga samayso majrid maskiin ka yara bay waalen wallahi way waalen anu laakin ku dheeraan maayo isaga ku dheeraan maayo أنا رجع سيجاه استنني ورجع قرك على عسل ماشى ده حفدي إيه كتر كير دافعي إيه إله هي قانا إيه قبر جوجو إني روجرو الله قاضي قبر جوجو قاضي إني ما كاسمك إني روجرن إيه إله هي كبخين إيه إنا كاير حتى أب إيه دبات إيه واحد صوص عنا يا أنا هرعي أنت كجلان أورين وريا ورجوكس وكجوكس واحد أن ولينا يربات هي جوب أورين كواس عضو يجا ولا يبا سكبا أنا كواس أنا مزنين ولا يام marka 12 anaga min mar garanay meel ay matalaan shaqo isku maleeyin in waxa weeye halkana waxaan ugu baaqaya wallahi halkana waxaan ugu baaqaya outlook nimadi ha soo noqoto ay pour ay don pour don bal ninkii wax ka looban aragin aan aragne ninkii wax ka looban aan aragne waranaga ila naaga ayaga dagaalama soo ala oromada la dagaalamay meel kastaan galeena anaga darrabno maada ay balwa kaas kala daadiya balwa argayna meesha ka baxday ay marka waan soo salaamaya runtii intaana waa iska hadal kaftana waa iyo maratay canaan yar maaha wax xaqiiqa oo niga leeyahay dadka walaalayaga ruuxi soo la tashan bay gaahayd aan la sheekayso laakiin midna way ku guuleysatay rbb la socda waxaan laakiin ka yaabay oo maadaan sharaf dacbay ku tahay ogaaska tagiska tajuura wallahi aniga sharaf taasi sharaf ka dhacani uma arko ma dagaaloo jirin ma ummad dhibaato waxba jirin ogaaskan hadduu tago iyo kan suldaankan hadduu u yimaado iyo waxaas dhibaato weyn ma ahaynba laakiin horta waxa weeye maanta ma miliyaad adigu boodbo la labisataa ninkani maanta ma miliyuu la labistaa ma miliyuu maanta uu xaflada ka qayb galaa no way guryahoogii baa dad laga saaray inta guryo laga saaray bay bannaan warwaran yihiin bannaan ayay warwaran yihiin dir dhaba inuu fadhiyaaba qalad ah inuu soo dhawaadeehed qaraf iyo dhulkan inuu aqal ka dhistuu joogaheed halka khalaas uu yidhaahdo ilaa dadkayga xal loo helayo aniyo odayaashanba inal isagii odayaashu maxay wax ku yihiin dadkan bay wax ku yihiin bal hawd sidee dareemaysa markuu ninkii dagaalkii lugta ka go'an yahay miduu rasaas madaxa kaga jiro dhakhtar loo hayn eelmeel la joogay ubadkiisa loo duqsiga laga balfinayo oo lagu yidhaha adi boqorkaagi uu iska warwareegayaayo halkan buu iska dadalxiisa dubay buu tagay iyo maxay buu tagay bal imaajin iska daa jabuuti iyo yurub inuu yimaado maaha uu xaflada ka galo u daanso maaha because miligaabka ku saamaxayn mili waxaad ku jirtaa dagaala dhibaato ah geeriya tacsiya dhibaato ayaad ku jirtaa xaqiiqdu waa taa wey laakiin isaga inaan cayno walaalayaal aan ka foojignaano nimankan waxay nala maaganaayeen annaga way helayaan way heleen way ku guulaysteen laakiin niman kale ugu daran haddaba ismaaciil cumar waxaa la moodayaa inuu ciise caayo maanta wallaahi ciise macayn ismaaciil cumar haddaba tii ugu daraneed maanta wuxuu ku dhigay waa canfar weeyaan tii ugu darnayd maanta canfar buu ku dhigay ismaaciil cumar geelle ogaaskoogii lagu soo dooranayo xeerka intuu ka weeciyey buu mid si lagu doorto fikir china a muu yahay ma fikir maraykana ma garanayna sida lagu soo doortay anu de waxaanu daynayna canfarta hornoo kala sharaxaan ayuu yidhi may kan lagu doorto fikirka shiina
كان أوغاس كان إيمك الله دورت ما قرني ما فكر شينا الله دورت I don't know عن فرتي بودقال كل قارة إن كان الله دورت إنه ما بها سلطان بكيري كبها ولما تاك ككالية حتى نو وضعني شيء سبع إنه قاعد موسى إنه أوغاس كمان تعاي no عن فرتي لو قص ما يعني شيء أوغاس كي ولما هل دليس كأركي أو ظاهر يا شمس بين جيرين أيو أسكوجو يري حفلة دوغو وين يو أودك يا ولما يا حضبة مركها إسماعيل عمر إذن كنت عقلات كأركيسين أوغاس إمدي بدركيسين إذن كنت تجوري إمدي تابة دركيسين لكن أوغاس كان إسماعيل أيو إمدي بتقاني وأوغاس بين أيو إمدي ب الله أكبر الباب ريال أوغاس كان أيو إمدي أوغاس بين ويان سو أوغاس كي أوغاس كي سكو حلو رأي دينا وبأرسنا يا دعي كرتو عن فرتي أنا سأيجي شك بين تاون وكل مين يادعي كرتوا لكن نك ما تدي باتده وقوين اسمع عمر عفر بوجست لكن حاجة واحد أركي اللي من عفره ولا لها يلاها إيه ورجال وجالس كني محاكو دعيبه دي مقطع ورجالس كي هو أدو كل مين يبان كيري وجالس كي هو أدو بكل مين يجي أو كم بين تاو هو بده لكن جبك وقوين نك الله ما جاي وعديك ما أنا دي قصة وعيسان كيري مقطع مركا إنا عمر باق قوليستي إنا عمر أياق قوليستي أو فكر كيسي يس إنا عمر نما هنا أدو سردونكي سردونكي باق قوليستي أو شحدة أوديك جري لكن واحد كسو دبا دم كسو قبا قبا ودي عيسا نينو أغاس هايستو عنفرتي نين سلطان إريتو لابدي بحال كاسيكا كلا جيدانو كم با سلطانا كم با مارت يا كلي أنا وان كفر حسنا هاي إني مانكي دنا كيلو ميتة نك وعوين وحجير ورياضة الله وقاس كي تجرو تجيبو استقو تاسون نعم أنا يقول أنا يقول حمانة يا موقتة وعند عيال مقالة دعفرت وكفتن كموقتة عيال كمقالة مرقاس هكير ور أنا كان وابا جرنا يايو وريبا بفلينة لكن كان ما أنت وحوي مدمت قناعة كير نكي مي كان ما أنت هذا كله حمانة يا كي بنت هو يمديرو على مساره مركا هم مودين أنا قد جنبل كان إن أنا لا يدق يموس كني جنبل كان أضل ووسع لاو وقاس كان أضل كله حمانة يا حتى نكي وح مود يا على مسار كان إن رنت هيبو مود يا على مسار كرقي لقوي عيو وقاس كوي وح واستان على مسار كإنه رنيا مركا حكيري وقاس كأضل أد عايزيد أم بالله اللي يسيد أم بالله ده والله نكي عيسى وقاس كي سحب بوس مي الله ده adiga noo adigu film buu kula maagana waa dhici karta hadaba anagu naxumeeyay adiga jambal buu kugu tala galay inuu kani beenta uu caleema saaro isagii ismaaciil umar marka sheekada anaga naga xumaatay waxaan leenahay inaan madaragtay dhimankaasna adeer rayalo idinkay dan ni tahay dan idinkay ni tahay in aad imodan isu keentaan wax lacag ku qaata ee maxay hadana ان xoolo ku heela ee madaragtay ciisa magciisa wax lacag ku heela amba magac ku heela waa gandey ogaas dadka kala dhan waa muwaadin dadka kala dhan madaragtay ay xoog ogey maalaan hadu halka soo joogsidu ciisa jira horor shaqaysa laga oranaya ragga kaliya tii magciisa ku wax ku heela waa gande iyo ogaas hadaba hada irinki ka shaqeyn weedeen daraha uu ciisa leeyahay ee noo kala kaxay bal aragtay waxa ka qaadide qoriba halka laga saari nin kastaba sekteerkiisu xidhan maad qaadi ayaan adu waxu sheegi hay haafad kuma soo wareegi kartid wal runta lagu sheegi taas aad rabtaa tabalniki wax ku seega la arki no tuura qurigaana ah orwani soo salaamaya khair bani rajeenaya in saadarkaysan de waxa weyn inoo iyo markale in لكن عادي سي أنك أنا دافنا نيورلا عيو ما بحرو نيمان كجر كهواوين باوجو درم با إجر بجوجا إسقنا وعينا يارو خلدمي إن ولا لها عفرت هي صاحبة دي بود يرو حالي وروجاس كوه حلو مدي أدو كوه حمانة يابا أدو كوه مدي نو كوه حمانة أنا يوسف وعين مركا أول وده جبين هي إذن كنا السلطان كي إن صح ده الرات سده
annaguna ma aragtay wiilkeer aan baahan toostoosino dee sax noqdo amba hadii uu toostoosayno inaan yaro soo jeedo mudhakiro wanaago iyo umadan isku keenidaan haduu rabina dee waxa weeye mid kale umada isku duubnaashadeeda sameeyay ha sameeyo may noqon weydii sooma reer kastaba oo ay aaba ayaa shaha sameystay ciidankiisa sameystay dhamaatay maxaa kale jira marka oo sidaa wey ki wax ku waayayna markaa aragno yeah warwani soo salaamaya halla isku eekaado ogaas ismaaciil iyo sultaan ismaaciil de ninka wax ku waaya waayo imika waxbaan ogaasku muxuu dad ku yahay shacabkiisa ganduhu maxay dad ku yihiin shacabkiisa shacabka hadday kaa go-aanaado maxaa tahay waxa maltiyidee soo raggan waa rag ku dhisan shacabkay ku dhisan yihiin peace and love jira oo jooga waxaan leenahay kolley meel kastaba dad fiican oo aqliga u saaxiiba oo ilaahay ka cabsanaya way joogaan galbeedna way joogaan jabuutina way joogaan meel kasta gubanna way joogaane war aqliga intaad kaashataan bal wixiinay danaa samaysta ogaaska laga dhaadhiciyo ciyaalka qurbaha joogana waad rag walwaalana ogaasow garba ciise iyo cundhufiya caddaytii waxa gargaarayay iyo gandow ogaada erbeebe maahayn ragga garba ciise iyo cundhufiya caddaytii habeenkii baan anagu kula jirnay life oon daawanaynay saqsi saqsi aanu la soconnay maxaa naga galay yurubbaan joognaa ma noola maxaa latinos iyo balaayo iyo howlahayga maan galnaa seriga filin netflix maan shidannaa oo odhannaa war naga daa ruwaayaddaas waan ka imannay iska raaxaysa aabo hay marna iska dhoof marna barcelona tag marna iska soo noqo ka boodba filinka maxaanu odhan weyn ummaddayadii sooma de idinkii nii dhowaadaad ummaddii ka nixiweedaan ka waran yah shan jilib ha samaystaan suldaan aan war shan war inaadeen haddaa suldaanna samaysina suldaankan baa la iibsanayaa adduunku lacag weeyaan wax faa'iidaysoo kordhinaysa ma jirto suldaan baad samaysan suldaankan baa la iibsan maanta waa ka tolkaa ninkii adig kuugu dhawaa waa erbeebe u raxlaynaya miyaanad arag xagga mid soo galo dakhir weyn oo intaa intay dusta la moodayo war wejigaagu kaas wejigiisu soo hagaajisan laha horta before intuu xaggan soo gelin wejigaaga soo hagaajisanayo intaa dhan baa ku baabacsan adiga erbebe intaas surgery waxbaad u baahan tahay in wejiga dhan lagu hagaajiyo intaa isameega dhe soo aad garatay ma mikrofon buu sitaa kule waa kaasoo meer waxba uma tarayaan maskiin xiramuus xitaa aqalka ma siinayaan hadduu xiramuus aqal ka siin lahaayeen anu waan respect baan odhan lahaa waa fariid xiramuus buu galaa aqal weyn buu leeyahay lacagtiisa ku xidhan waan salaami lahaa ma siinayaan xaafadihii buu dhex galaa aqal diimis balaayo ayuu soo hadlaya ku yaroo kalo xasan trabezo isaguna saa u warwareegayo inta dambaan arkay isna xasan trabezo isaguna soo qolaa timiday wafti baa timiday wafti baa kasii socda muwaadinnimadu maaha inaad xarigtid xasan trabezo inaad tiraadid maaha wafti baa soo socday iyo wafti baa soconaya iyo wafti baa soo galay iyo maaha taa muwaadilku markaa tahay ree jogtay xaq baad leedahay inaad kan raacdi aan baxaan ka baxdid aan baad iska noolaatid aan baad aamustid marka waxaan ileeyay in waadeerya suldaan haddaad samaysid kaasoo kale kugu noqon karaa mogta soo waa khasaaro marka annagoo ashkal ogaaskaasi iska wada daba joogna dambay noo tahay kaftanun baan anugu intaa u leeyahay suldaan baad samaysan suldaankaasaa la qaadan lix meelood baan iliiga kala talin lix wajo baan ilii kala jeedin wayba kasii darnaan doontaa pli complicate kasaabay noqon doontaa qaar baa la iibsan doonaa qaarba may fahamti marka taana tan tala maahine waxa weeye nin kasta reer kasta waxaa looga baahanya 300 dhallinyaraa oo shabaaba oo ordaysa oo kamandosa bas soo diyaariya danaha reer ka shaqeeya way dhammaatay war 300 adigu aanba 500 keen 2000 banaanka dhiga ciidankooga qalabkooga waxooga war wixii danaha madartay halkan aanba xuduudada soo dhaafay idinku difaaca waa sakuur kugu horeey taana lama rabo in cumar baad duminayo anay soo socdaan buu kuleeyay anay soo socdaan marka waxaan rajaynaynaa horta in meesha ugu sarreysa waa halka waa ina cumar geelay kaasin maratay laga bedelo meesha mid danaha ka talinaya kadib wax kastoo dhan way hagaagayaan waa sirdoonka weeyaan waa sirdoonka
وسيردون كمان شو حقول حجر السدا نمك عطك إسماعيل ناصا ضوى يا كورا عطك ورديكو عطك إسماعيل بين نضوى أنا حكولين يا عبد الله عبد عطكيس وعبد الله عبد يوه الله يا حكولين عبد الله عبد يبقى ضوى can you imagine that ورعادات كان يا ضوى اللي يدي عبد الله عبد يبقى ضوى حكولين عطك ها عبد الله عبد يبقى ضوى ها عبد الله عبد يسوق الله يا درم ما سياسك ضوى هيو يدي وكاس وأقلق عصير اللو